السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي نزلين بيوت شانل كحرن كسو دواد مان تلقى وحربنا انا كسو ميسانو بياز كراي اما بياز اسود بني واي وحاونا قانانا بياز كراي واكاسا اما برادة والسود دبي وبس بس رقيقة اذا بضلت عادي ما اهنا نكون هاي يبدا ولا اي قبدا لدنان كجعل كل كسو دواد اني ديه لاي حدا نهالكا وحاكو يستوى برادة ان سوجر جري سيري رو سوجر جري وحاربا انتا دوين كهر انان كارينو بيان karneena waxay ruux cusub ku soo darsaday kadib waxa ku soo daraya biyo marada qiyaas oo sidaas oo kala ugu baahanahay zaadna umay yar zaadna umay weyn oo jeedan haddana waxa ku soo darsaneena biyo waadi waxa u baahan tahay 3 koob oo biyo marka waxa loo baahan yahay baradadina biyo ka soo kormarisid marka ka soo jeedan hadda ku yareysay ka tatureysa hadda ku badisina sida soo kaleeta haddana dabka soo saarneena wa soo daboolina daboolka dab ku soo siineena 10 daqiiqo oo kaleeta sugeena hadii aftartan minit wa soo noqoneena insha Allah marka bardhadina zaid ka kartan looma baan ceerina uma baan dhaxdhaxaad aad u arki doonta haddana waa kaasa bardhadeena u jeeda marka sida u soo xumbeysay hadda waa diyaar marka farkeeta ama mindiya soo qaadanaysa waa dhex gelinaysa haddii farkeetada dhex gasho waa diyaar mindidana haddii dhex gashana sida soo kaleeto waa kasa u jeedan wax naga jijabay haba yaraatay ma jiraan haddana bardhadeena waa diyaar waxa loo baahan yahay inay waxna kaaji jawin ee bardhadaadana diyaar ay ahaataa loo baahan yahay waa u jeedaan haddana waa soo miirineyna insha Allah waxa ku soo miirineyna baastamiir la socda haddana waa kaasa waa soo miirineyna asxaabta u jeedaan baastamiirke aan ku soo miirineyna uu ku jiraa waxa loo baahan yahay inoo leersado qalalo bardhada marka u jeedaan biyaha la dhigin haddana intee bardhadeena noo qabowayso raqiigan diyaarsaneena haddana halkan waxa ku heystaa waa digsi 2 koob oo biyo ku soo shubay raqiiga ku soo dhaxriday waxaan rabnaa raqiiga inaan karkarin intaan shiidin ka hor karkari aad ayuu fiican yahay marka xeer biyo kor ugu soo shubnay haddana waa daboolayna adi 5 minute oo kale markeen oo soo karkarta arki doontiin haddana waa ka saaba u jeedan sida wadiitina raqiiga hadba diyaar wixii dacaan la arkayay dhan way ka soo baxeen dhacankaas una u baahanahay anaga miiraha ma rabno haddana asagana waa soo miireyna waxa ku soo miirineyna juice miiraha waana miira marka ku soo miirino kadib waa soo noqoneyna haddana waa ka soo jeeda halkan waxa ku heystaa waa mashiinta juice lagu shiidaayo qeygina waa soo miirtay haddu ku soo shubaya kadib marka alaabta kala ku dar lahaa arki doontiin waxa halkaas ku heysta waa bisbaas iyo toon بس كدير تسخيرين كرتا كلل كدا زايد الربين هدا كلل زايد ربتين واكبت سنكرتا كواكاسا حتى بس واكما عرنتا بس دار ربين وحاكو صدر سنكرتا كاروت كي بس شؤون مالك هدا كلل جعلين واي هدا حل حب كاروت يجب بسالة هل كان كويستا بسال قدود اما بسال عاد مدار تستعمال كرتا مالك انتا اسكو صدري هدا مالكو حاكو صدر سنينا qaand yaris toor isbaa in nuskeeda leen raqiiq dhanaaga loo baahan yahay dhanaan waaye marka waa soo shiidaneena insha Allah was soo noqoneena marka waxa loo baahan yahay in si fiican u shiidid kaarooda ku jiro toona ku jirto basala ku jiro waqti qaadanaysa inay shiidanto waxa loo baahan yahay daqiiq inuu ku noqdo insha Allah haddana ka sara khaygan marka soo shiidanay waxa si qasaneena burki oo bardhadi aad ku dubi laheen halkaas waxa ku heystaa waa halka bubura kadib waxa ku soo darwaa wax yar oo cusba waxa ku soo darsanaya kadib shafraan ama food color oo yellow kadib biya soo qaadanaya intana isku rafinaya marka bibi zaid nimar inaan qasaara ba bibi zaid nimar inaan ka dhigo adi waxana marab inaan ka dhigo ulaas nimarow inaan ka dhigo waa arki doontiin sidaan karaa waadi waxa loo baahan yahay bibiina lombaan ulaas lombaan dhaxda loo baahan yahay in aad keesid marka adeeg ka daa ka dhigtid hadhooti baradhada dhaxdaada hadhooti ceerin kaaga naqaneysa kor dhan wuxuu ka naqanaya bur marka saas looma baahno ujeedan si fiican u soo qasaysa wax burbur looma baahno inuu burbur ka naqdo marka ujeedan si fiican u soo qas arki doontiin
haddana markaa si fiican usoo qasano. Waa soo diyaarsan, marka baradhadeena noo soo qalashay, saliidda dabka soo saaranay, marka waa kusoo ridideynaa. Intaa kusii ridineynaa saliidda intee noosoo karkareyso, xabad xabada ugu soo ridaya. Waa baradhadu way karsantahay, mogtahay inay naga jajabto marabne, tartiiba loo baahanya marka inaad isticmaashid. Marka saad tartiib le ugu soo ririd, xaraka xaraka laba laba saddex saddex misku qaadi kartid, laazim inaa xabad xabad u qaadid waaye, haddii kale baradhadu way kaa jajabaysaa. Anagana saas ma rabno, xabad xabad markay tahay qurux badan tahay arki doonti. Haddana saliideen way noo soo karkartay, waa kusoo ridineynaa insha allah. Markaasaa xabad xabada ugu soo ridineynaa. Hadaarti gacanta isticmaali kartaa, hadaarti qaandaa isticmaali kartaa, balse aan hadda qaandaa isticmaalaya waayo gacanta iskaga wasqeyna, qaandada saab ujeedaaba. Marka waakasta qaandadaasaa ugu soo raridinayaa baradhada. Marka had waxay u baahan tahay un hal mar mugta saliidan inaa zaa-id u karkarisid waaye, waayo baradhada waxaad ceerin kaalaqanaya ma ahan, waayo biyaa kusoo karisay. Haddana waakaasaasaana ugu soo rarideynaa. Marka asxaabta, haddaan ugu cusub tahay please subscribe noo saar, haddaana la joogtayna like comment share usii sheegaray asxaabtaada kale. Haddana waakaasaa waxaan hubaa inaa ka heli doontaan fiidiyogan insha allah. Gabdhaha walaacay, gabdhaha dhadhanaanka jecel, aad ayuu anfacayaa. Haddana waakaasaa diyaar waaye baradhadeena, waa kasoo dejineynaa. Markaasaa waa kasoo dejineynaa, saliidaa si fiican ugu miireynaa. Ujeeday xabad xabad wax isku dhadhagan xataa ma jirto. Igraalnaqna maanta codkeygana hergab hergab hergaba isoo haay, marka codkeygana saas ayuu xirxirmayaa, wax kale ma jira. Haddana waakaasaa saana usoo miiraynaa, saana kusoo wadanaynaa. Marka intaa marka ka dhameyn qeybta labaada kusoo xijineynaa insha allah. Saliidan waxaa loo baahan inaa si fiican ugu miirtid, waayo baradho baaye saliida adhoti kaa caweysaa, baradhadana saliida kaa naqaneysaa. Haddana waakaasaa ujeedaan qeybta xigtiya kusoo rarideynaa, saana ugu soo rarideynaa. Sidii hadaay oo kaleeta leh xabad xabada ugu soo rarideynaa, wax xaraka xaraka ee ma jirto. Qaandada markaa isticmaalaysana ba kasii fududdahay ba gacanta, qaandadaaba fudud ba xabad xabada ugu soo qadqaadaysaa, dhaqso dhaqso yaama kugu dhadhagaysa xitaa. Marka waakaasaahay saana kusoo dhameysanaynaa insha allah. Nala socdaa markaan soo dhameysano, waa arki doontiin sida quruxda badan oo noogu soo baxay baradhadeena ama viyaasigeena sidaa u taqaanidba. Waakaasaahay waa ujeedaan viyaasigeena ama baradhadeena sida quruxda badan ee noogu soo baxday, ama casiri yah ka dhiga, ama ikhtiyaaritid cuns wax ka dhiga. Daa caruurta xitaa aad ay u jecel yihiin, quraaca ugu dhigi kartaa ama waxaa ugu dhigi kartaa casiri. Aad ayay u jecel yihiin caruurta insha allah. Waa hubaal waa ka hesha fiidiyogan. Marka haddana kheyraanii dhaafay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale iyo muuqaalo kale cusub insha allah.